maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa sii badanayay dilalka toogashada ah ee kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka u geysanayeen muwaadiniinta Soomaalida ee goobaha ganacsiga ku leh deegaanada tuulooyinka ah ee hoos yimaada magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Kooxaha burcadda ah ee dilalka geysanaya ayaa waxa la sheegay inay ku hubaysanayeen bastoolado isla markaana ugaarsanaya goobaha ganacsiga Soomaalida ah, waxaana ay ku furaan rasaas kahor inta aysan gudaha u gelin si aysan ula kulmin wax iska caabin ah. Waxaan ay toogasho ku dilin ganacsato aad u fara badan inta lagu guda jiray bishan si dhamaanaysa ee Agoosto, ayagoo sidoo kalena jirdilo xoogan u geystay dhalinyaro aad u fara badan oo ka xamaalanaya deegaanooyinka fogfog iyo tuulooyinka dalkani Koonfur Afrika. Balse dhacdada ugu xanuunka badan ayaa ahayd kadib markii kooxo burcad South African ah oo ku hubeysnaa bastoolado ay dukaan ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali ah ay dab ku qabadsiiyeen markii ay ku bilbileen benzin. Waxaana dhacdadaasi laga badbaadiyey wiilashii dukaan ku jiray oo aan waxba la gaarsiin, ayadoo dukaankiina uu halkaasi ku basbeelay. Saaxiib, waxaa la kulmay container gubanayo iyo boliis fara badan iyo dabdamis. Waa ku leexday meesha waxaa ka dhacay. Waxaa ugu tagay labiyo Soomaaliya korkooda biyo lagu shubay oo boliisku waxa wiil meesha ka soo baxay. Markaa wareysana waxaa noo sheegay in 5 liter batar lagu shubay gudaha containerka, dabna lagu qabtay. Dad tuuga amnida waa ku sameysaa. Banaanka u tagnaayeen inay dilaan rabeen markii gudaha ka soo baxaan ayagana meeshooda isku celinayeen. Yasiin Cali oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaalida ee dhibaatooyin kala kulma gaannada ay ka xoogsadaan ayaa sheegay inta lagu guda jiray bisha aynu ku guda jirno tirada ganacsatada ah ee ku nafwaayay rasaasta kooxaha burcadda ah ay gaarayaan ilaa 10 ruux, kuwa oo deegaano kala duwan lagu dilay. Bishaan dal soo dhaafay waxay gaaraysaa qiyaastii 10 qof ayaa ku dhimatay. In ka badan la dhaawacana hoteelada ay jiifaan qaarkoodna isbitaalada ay ku jiraan, weliba shidi macali caladi oo kale oo hadda dara lagu soo raaco 20 iyo wiilal kale ayaa jiraan oo garan dadkana sida markay soo sidaa loo dilaa maalinka soo soo diwaa dilo soo diwaa meesha ugu dambeysa dadka Soomaalida sida daba kacdo ama dambiyada lagu baahan yahay sidii in la si daba galo dadka ayaa loo baahan yahay. Dadkeena waxay sameeyaan annaga marki la dilo waan soo dugnaa kadib mar ka dhaafnaa. Ma jiro wax dabagal sida u weyn oo lagu sameeyo kooxaha dhibaateeya ganacsatada Soomaalida ah sida gacanta loogu soo dhigo. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in baaritaanno ay sameyn doonaan halka Soomaaliduna ay isugu yimaadaan marka ruux la toogto si loogu aaso gurigiisa dhabta ahaa, kadibna halka looga kala dhaqaaqo. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.